تن information and communication كما اي تي كما الاعلام والاتصال اي بوق بولي اي ترجمه عربيه وسمايين وحلا يدها المتلاعبون بالعقول اي بوقي سلايدها المتلاعبون بالعقول كو عقلك بني ادم كو عياربو بحي وبروفيسور تخصص كيس هو حين هي لكن هو حقق يلين يا وكدق يا ميديا كان يسد الله استعماله يا قرات بني ادم كان اي قلدين وحا اولي هي وحا لو ادكسدي اذكى المواهب في العالم بلا اوروري يا بولي او حوافز ترى بدن يا وح بدن وقف كوكلفين ونقضه صحفي اما وحن وكشقيه يا الله سيا كدبنا وحا لو كلن سي هي بولي عقلك بني ادم كلا لوميو ومساله خطيره إعلام كان عصبي وإعلام لوغو تلقلي واقي هرا استعمارك وهي الشيئي لكن محكو هي الشيئي إنو دولك قيب صدا سعين كما هين إيدين إيدي فور بالوشري مثلا أفريكا يكون أكلا وحال لوغو هي الشيئي قبل كانا قادن يا قبل كانا قادن يا هذا الدنيا ده هشيس كسعدا وحويان عقوشة بني آدم كاين لقيب صدا يعني دول لقيمي waxa lagu doodaya waa cuquushada sidii loo qabsan lahaa aqliga bini'aadamka sidii loo qaybsan lahaa qismo looga ridan lahaa ayaa iyagii kala qaylinayaan oo kala cabaadayaan oo leeyihiin cid baa cid ka badsatay idan waxaan leenahay iclaamku waa khatar marka hore ama qaab dacaayada u soo baxo ama qaab waxbarisa u soo baxo ama wuxuu doonaya haadee aada buu khatar badan yahay كي بدائقة هابا وحو السمين كري إنو نوو إنو عاقلة عدبة قفرة وقلية دقاه يعني وقشرة مثلا حديث كي طفيل بن عامر الدوسي قايب كم إذا وحن رجيني حديث كي صحيح مسلم كنت هالي لكن أهل السيروس سيوسي أرورين شرين طفيل بن عامر الدوسي نين عاقلة بوها وعاقل بضن أو قبيا يو قبيا أو تلكي أضيئوه يعني إني وزن لابوها لكن صاعم رئيس أبو يسولي ومركو مكيمي أي غير مكي ورباهين تودي كو أخرية نسكا كوبناي دي أفراد دي يدد كوركا لو شيك شيك إياه ورباهين تاسي إني كان وحي كوك اللفتين ودقاها فرايستو أو عدو قليا وسيلا دو محمد هداد مغشار مكو السحراني كاني وحالي إني سحر الله وعين كان وحرب دعائي يولا سمي وحي ورباهين فضوط oo af laga sheeg sheegaya ku kaliftay nin caaqila oo gabayaaya oo waayeel reer u taliya inuu cudbi qaato dhagaha gashado oo is iraahdo balinka ayaan waxbaba ka soo gaarin laakiin akhiran ilaahi wuxuu qadaray inuu mar dambe caqliga isticmaalo uu yidhaahdo war qof garaad laba tahay maad horta dhagaysatido wuxuu sheegaya hadday xaq tahayna waad raaci hadday baatil tahayna waad iska diidiye nin weyn inuu dhagaa furaysta mala waa la dhaamaayo furta iska saar buu isiri markii dambe furta iska saaro nabiga dhigaystay salawaatullaahi wasalaamu calayhi deetana wuu islaamay hadii iclaam basiida oo dacaayaad bacdi naas ay qaadaan uu intan samayn karo maxaad u malaynaysaa iclaamaadkan iclaankan tirada badan leh ee yar iyo weynba la dhagaysanayo ee saacaad aada u tiro badan la dhagaysanayo mashaakil aada u tiro badan leh waxa aan tilmaami karaa dhowr erayo iska kooban iclaamku horta warbaahin wuu ka ballaadhan yahay waxyaabaa loo adeegsadaana way ka tiro badan yahay waana waxay maanta adeegsadaan culammada fan kasta ku jirta culamaa-i tarbiya casaakir siyaasiyiin tarfiih ikhbaar wax walba waa loo adeegsadaa alana iclaamku kow waa mu'asasad dhaqaale maadaama uu mu'asaso dhaqaale yahay oo reer galbeed ay gacanta ku hayaan waa mu'asaso aan aqoon akhlaaq iyo qiyam toona taqaana dollar uu yahay ilaaha qudhe laga rumaysan yahay markaa sidii loo samayn lahaa dhaqaale maadaama uu ribxu ama profitku yahay waxa ugu weyn ee ay ku fadhido haddaynu aqbalo weeyaan inaan xataa qarad ka dambeeya dad xumayn kale aanay jirin hadduu yahay asalka ugu weyne la tilmaamay inay tahay shirkad dhaqaale oo dhaqaale laga raadinayo waa markaynu xusnu dhanni qaadanno
waxa weeyaan waxaa la raadinayaa waxa ugu tirada badan ee kharash laga heli karo. Muxuu yahay maanta waxa ugu tirada badan lee kharash laga helaa? Waa iclaamka ku saabsiisan waxyaabaha faasidka inta ugu badan leh. Idan mar hadduu muasase dhaqaale yahay, waa waxaan wax kasta maanta faafiya, dacaarad, xumo, dhilaysi, qurun, wax walba wuu faafiyaa. Ciyaala suuqnimo, muusig, kubad, everything buu faafiyaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, koo waa mu'asasad dhaqaale sidii loo heli lahaa haddii ay bataan dadka xumi, iclaamku dhammaantii wuxuu noqonayaa mid xun. Haddii dadka ka dambeeya ay yihiin un dad dhaqaale ka fekeraya, iclaamku waxaan leenahay waa mu'asasa caskariya. Oo wuxuu mu'asasa caskariya ku yahay waxay dhahdaan waa askarigu waxa ugu adaga uu haystaa waa muctaqadka, yacni waa wuxuu rumaysan ninka askariga hub kasta uu haysto. Haddaanu qadiyadda ku qanacsanayn ma dagaal geli karo. Saa daraaddeed iclaamka labadaba waa loo adeegsadaa bulsho weyntan iyo dadkan la dagaal gelinaya waxa kan inay xaq u taagan yihiin in looga dhigo, iyo khasmigaaga inaad ka dhaadhiciso waxaanu ku dagaalamaya inay tahay wax baatil aan waxba ka jirin ama inaanay cadaalad ahayn, ama khasmigaaga inaad u muujiso inuu jabay oo yacni kooxdiinan unbaa meeshan ka dagdagaalamaysa ee beri hore laydinku kala tegey aragti ah in la muujiyo. Waxaana bedeli kara mawaaqifta gebigeedaba suura waaxida. iclaamku suu khatar u yahay suura ayaa qaraaraati duwal bedesha hal suura oo keliya. Mithaal basiit, waxay dhahdeen Maraykanku muxuu fiitnaam u jabay. Markay taxliilinayaan waxay dhahdaan iclaamka ayuu sii daayey bay yidhaahdeen, oo fiitnaam wixii ka dhacay oo dhan waxaa toos loogu naqliyey ninka shacabka ee Maraykanka ee Maraykanka degan. Taasi waxay sababtay markaasi inuu shacabku ka hor yimaado dowladdu iyo qaabka wax. Xarbi Alkhaliijiya wixii la socday waxay dhahdeen muxuu u guulaystay, waxay dhahdeen wuxuu aqbalay inuu iclaamka dhammaantii diido mid aan askarigiisa la soconay inuu galo. Walidaalik baa waxaa maqlaysay bahal yar oo jasiiro la yidhaha niman qoomiyiina haystaan oo laga cabanayo ama tii Afghanistan markay ka soo warramaysay inuu gantaal la eegto Taysir Caluuni meeshuu ku jiray yarayda wax ka soo diri jiray, ama Baqdaad gudaheeda kii soo diray xabad la madax lagaga jiido iyo wax la mid a, ama inay isku raacdo dowladda dunida maanta ugu weyni lixdeeda TV ee ugu waaweyn inta laysugu yeedho inay markaasi al-amn cidda qaabilsan inay kala hadasho inaan la soo dayn karin maxay bath mubaashir min jaziira, yacnii toos war u soo baxayo jaziira inaan la sii dayn karin. Taa macnaheedu waxa weeyaan war kastoo jaziira laga qaadanayo waa inuu censorship mara, waa inaanu noqon wariyihii iyo meel taagan oo hadlayo waa inaan toos looga soo daynin kanaalada kale. Oo maxaa laga cabsanaya iyagaaba xoog weyne, waxaa laga cabsanaya iclaamku taasiirku ku leeyahay mujtamaca Soomaaliya inuu Maraykan ka soo baxo maxaa kalifay? Hal nin baa la jiidjiiday, soo maahayn hal nin baa la jiidjiiday. Iclaamku suuraddii ninkan oo waadixa buu Maraykan dhex dhigay waxay keentay ra'yu lcaamkii Maraykan oo dhammi inuu marqura xagga kale u jeesto oo la aqbali kari waayo in nin Maraykan oo la jiidjiiday oo mujtamacu daawado. Idan waxaan leeyahay iclaamku waa khatar. Qaraaraatu duwal suura waaxida uu kamariista meel ka qaado ayaa bedeli karta qaraar dhan oo ummada ay lahayd ama dowlad ay lahayd ama nidaam dhan ay lahayd. Waxaa bedeli kara suura waaxida meel laga qaado. Sida daraaddeed waa mu'asase xarbiya oo wasaaraatu difaaca maanta dunida jooga oo dhammi waxay leeyihiin maxay qayb iska dhan oo waxa kan ka shaqaysa. Waxaan leenahay waa mu'asasaad ku salaysan caqliga bini aadamka in la gumaysto. Matalan siduu xasaasi u yahaa waxaan ku tilmaamayaa mithaal basiita, ama dadka kale suuradda ay ka arkayaan markuu soo baxay albath almubaashir, badhka mubaashirka ahi TV-ga. Badhka mubaashirka waxaa la yidhahdaa waa kan aan meel laba soo marine tooska usoo dhaca, oo qofku inuu dhish yar un meel iska dhigto oo aan cid distribution kale kuu samaynaysa aanay jirine qamar sanaaciga inaad toos uga qaadi karto. Markuu soo baxay baa waxay qabteen shir ee Billy Graham gaal la yidhaahdo ka mid a kristanka evangelika ee Maraykanka nimanka ugu waaweyn Holland buu shir